warar dheeraad ah ayaa kasoo baxay qaraxmiino oo xalay fiidkii hore lala beegsaday kulanyo gaadiid ah oo la socday taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir farxaan qaroole. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay duleedka muqdisho, gaar ahaan wadada xidhiidhisa muqdisho iyo ceelasha biyaha. Waxaana la xaqiijiyay in qaraxa aysan waxyeelo kasoo gaarin taliyaha, hase yeeshee qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka mid ahayd ilaaladii soo saarnaa gaariga cabdi bilaha uu qaraxu qabsaday. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday kulanyada gaadiidka ee gelbinayay taliye farxaan qaroole ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu burburiyey mid ka mid ah gawaadhidii gelbinaysay taliyaha, walow aysan sheegin khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxa. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu ka badbaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir farxaan qaroole weerar ismiidaamin aha oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo lagula eegtay agagaarka iskuiska banaadir ee magaalada Muqdisho. Warda Aadan, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.